wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka khaatamo axmed xaaji cali oo maanta warbaahinta kula hadlay buuhooda ayaa waxa uu sheegay in maanta waddanka jabuuti gaar ahaan caasimadda jabuuti ay ka furmeen wadahadaladii u dhexeeyay maamulka khaatamo iyo somaliland sidoo kale wasiirka ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha maamulka somaliland yaasiin faratoolo xalay sheegay in hargeysa uu soo gaaray madaxweynaha maamulka khaatamo isagoo ku tilmaamay inuu hogaaminayo koox yar waashada hadalka u dhigay wasiirka ayaana uga degay wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland hadalada xanafta u keenay waa hadalada somaliland iyo khaatamo waana kan isagoo amuraasi ka hadlaya maanta oo ay bisu tahay toddoba sida la wada ogyahay waxaa ka socdaa wadahadaladii khaatamo iyo somaliland ee qaybahoodii ahaa technicalka ee guddidii farsamada iyo barnaamijkoodii ayaa ku jira xubnihii loo egmaday si ay u hubiyaan wada xaajoodadii hore ee dhacay ee shirkii horda ahaa ee addisababa ee 11 godob ay ka soo baxeen wixii fulay iyo wixii aan fulin ujeeddada loo amabaxayna taasay ahayd shir kale ma bilaabin weli waa 11 godob iyo istiijaagooda maxaa fulay iyo maxaan fulin ee 11 godob oo aad moodo qaybo fara badan oo ka midii in jilaac ku dhacay fulitaan la'aane ay ku dhacday oo anigu haddeerto warka baaban kaga faa'iidaysanaya aad is-waacsaye shirkaas horta uu socdaa guulle waa kala jeenina shirka somaliland iyo khaatamo u bilaabmay 17 bishii diisembar uga bilaabmay addisababa olol badan baa usoo dhiiladhaansaday uga soo dhiiladhaansaday heer federaal iyo heer puntland iyo heer somalilandba shirka waxaan u arkaa wanaagga iyo qiimaha uu ummadda reer khaatamo iyo reer somaliland ugu fadhiyo wuxuu yeelanayaa cadow badan cadowgana waxaa ugu daran ka cagaaran ee ku dhex jira maamulada ama khaatimo ku dhex jira ama somaliland ku dhex jira waxaan kaga faa'idaysanayaa hadalkan qodobo aan u arko kuwa maanta laga wada hadlayay inay yihiin oo ugu dambayntii xalayta laga hadlayay nin horgallada somaliland ka mid ah oo la yidhaahdo waa wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland mar haddaanu somaliland wada hadlayno inaanu ku xaq dhowro waxooda xaq baanu annagu u leenahay iyaga laftoodu inay nagu xaq dhowraan karaamada iyo khaatumanimada waa leeyihiin laakiin waxaan malaynayaa horgalka dabeecaddiisa waxay tahay ilaa uu meel isku qaado inuu isyidhaahdo ma bisla arrintaadu waa kuma horgalkaas waxa weeye yaasiin oo halinta ka hadlayay faratool oo ka hadlayay shirka iyo wadahadalka si fool xun u hadlay waxaan leenahay wuxuu meel kadac cadaana ku sameeyey qodobkii labaad ee heshiiskii lagu galay oo warqadiisi ay tan tahay oo ahaa in wixii fadqalala iyo dacaayad gudaheenna ah in meel looga soo wada jeedo waxna laga qabto waxaan leeyahay haddii lagu ogolaado dacaayadda iyo kicinta ummadda reer khaatamo iyo hadallada meel kadhaca ah magac wasiirna uu sheeganaya annagu waxaan u aragnaa khaatamo haddaan unahay somaliland baa la ogol arrintan waxaanu rabnaa si wada hadalku u sii socdo oo qodobka saddexaad sheegayo oo caddaynayo in meel looga soo wada jeesto ciddii xumaynaysa ama gacan saddexaad ku ah wadahadalada anagu diyaar baanu u nahay dhinacyalaakiin wasiir faratool wasiirka arrimaha gudaha somaliland weeye wuxuu sheegay in madaxweyne cali khaliif madaxweyne khaatamo ay soo kaxayeen ciidamo hargeysa keeneen ilaa burcada soo wadeen ilaa yeelo soo wadeen buu sheegay marka maxaa ku jaban aliyow adigu macnayn maysid oo sharxi maysid hadalka faratool hadalka faratool ee uu gruub kaga hadlayay ee uu koox kaga wa koox ma lihin gruubna ma lihin sida aan kuu sheegayna horgalladu waxay rabaan inaan arrinta waxba iska bedelin sida maay hadal xukuumadda somaliland gaar ahaan madaxweynaha marka la hadasheen hadalkan xalay fartan sii daayay somaliland hadalka madaxweynaha kamaan wada hadal aniga wasaarad warfaafin ahaan baan gaabisanahay waxa la alay wixii mudaro ku ah ee hadal aan nageyin ku ah ee hadalka waxaanu annagu hadalka intiisa badan hadda u jeednaa horgal la hadli maayo inaan u jawaabana hadba uma lihi xukuumadda somaliland wada hadalku loo socdaa inay ilaaliso 11 qodob ee aanu ku heshiinay ciddii fadqalalo iyo meel kadhac ku wada ee gudaheeda ahna ay tallaabo ka qaadaanu ka rablaa si loo arko in daacad loo yahay wada hadalka wasiir haddaan su-aal kaa weydiiyo dhacdada ka dhacay airbootka badbaado khaatamo xubno hadleba ayana sheegtay weerarka inay la kulahayeen maxaad kala socotaan sacad wasiir arrinta madaxweynaha ka hadlay si qurux badan oo aad iyo aad u qaali ah oo looga soo dhaweeyey degaanka uu hadlay arrintaana waa laga hadli doonaa oo saxaafadna laga qaban doonaa aad iyo aad baa hadalka madaxweynahana degaanka looga soo dhaweeyey
هذا المدهوين وهذا الفوتي هذا ودمك عندي راهي وصاري وايد وحوي وبكره ما كتب اي شيء بكره ما راهي وكيس وروحي انا ما شفته. وعلى عسلونا سبحانه وتعالى ورقة تلفيشك عالمي اسماعيل ريوس مقالة بو هودلي حرمت قبل كعين.